السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركان وحنا كبرنا هنا extra ocular muscles أما مرقد رقب أجيع إيش سو مركا إيش بن آدم كاه مركا أو لربو إن لو بحيو بذح مذيك قر إي هوس دور مرق أيا جرا أو رقب أجيع أو لنك قفك وبهايا إنو إيغو أو أوريجي هدي بذح إيتاي هدي مذيك إيتاي هدي قر إيتاي هدي هوس إيتاي سو مركا دي مرقداس oo dhibaato ay soo gaarto oo aan ka wadno nerviyasha kontrola hadii dhaawac ay soo gaaraan inta ay soo dhex socdaan iskalka dhexdiisa waxyaalaha qofka lagu arki karo ay raashidaan ku barneynaa meesha ay ka soo baxaan origin-kooda iyo calaamadaha lagu arko aan ku sharxi doonaa sidoo kale waxa dhaawac gaarsiin kara extraocular muscles hadii trauma qofka ay ku dhacdo trauma oo ah hadii dhaawac oo muxuu ahaa meeshan socketka isha wax loogu dhufto oo kale bir loogu dhufto ama feer loogu dhufto oo orbital blow fracture oo kale qofku ku dhaco waa cashir aan ku baranayo orbitka aan kaga hadlaynay asana waxaa dhaawac gaari kara muruqii naftirkiisa laakiin cashirkan muhiimadiisu waxay tahay marka ay kasoo baxaan brain stem way usoo socdaan muxuu ahaa orbitka nerviyasha oo kontrola dhaawaceeda soo gaari karo ayaana cashirkan si fiican ugu sharxi doonaa hadduu alla idmo soo marka muruqyada kontrola muxuu ahaa isha waxay ku dhegsan yihiin orbitka dhexdiisa ayagoo marka haddii meeshaan isha ay tahay oo geesaha isha kaga dhegsan saan arkayna meeshaan waxay kaga dhegsan yihiin bidix midig kor iyo hoos iyo kuwo isha oo kor u wareejiya iyo kuwo hoos u wareejiya oo loo yaqaan oblique muscles oo aan baran doono soo marka saan arkayno geesaha ay ugu dhegan yihiin saan ay ugu wareejinayaan ama dhankaas ay ugu wareejinayaan ama kor ay usoo bixinayaan ama hoos ay usoo bixinayaan waxaana hoos macnaha ku dhex jira optic nerve meeshaana arkayna waa waxa waaye muxuu ahaa maskaxda ishaan waxa waaye il oo ari ah oo gadaal laga furay meeshaan oo maskaxda ah sawirka wuxuu ku tusayaa optic nerve sida uu soo baxo maskaxda oo usoo dhex galo isha oo ayna ku wareegsan yihiin geesihiisa extraocular muscles oo controlaya warwareejinta oo isha soo marka dwa diagram kale oo meeshaan aan ku arkayna meeshaan waxaa waaye isha meeshan waxaan ku arkaynaa oblique muscles waa murqadii hadda idin sheegayay oo kor iyo hoos u wareejinaya iyo kuwa geesaha kugu dhegsan oo bidix iyo midig iyo kor iyo hoos iyo kuwo oo marna hoos u wareejinaya marna kor u wareejinaya dhan kasta aragti taasoo marka macnaheeda ay tahay in oo 360 degree uu ku siin karo macnaha dhan walba ishaada inaad u wareejin kartid oo u baahatid si waxa macnaha fiirinaysid ama eegaysid oo stabilization aa ugu samayn kartid sidoo kale meeshan waxaan ku arkaynaa sawir kale oo diagram oo aad iyo aad u qurux badan oo extraocular muscles ah kan waxa waa isha meeshan waxaan ku arkaynaa muruqyo aad u qurux badan oo isha ku dhegsan oo warwareejinaya muxuu ahaa nervaha weyn optic nerve oo controla ama soo qaada muxuu ahaa visual macnaha sensation kasoo qaada isha aan arkayna oo kadibna dhexgala muxuu ahaa brain ama maskaxda soo marka muxuu ahaa isha markaan saas u fiirino waxaa controla dhowr muxuu ahaa muruq muruqyaasha aan sheegayay mid waxaa loo yaqaanaa superior rectus isha wuxuu kaga dhegsan yahay qeybta oo kor mid waxa waaye isha meeshaan waxa waaye dhanka xigta medial ama dhanka xigta oo sanka muruqa controla waxaa loo yaqaanaa medial rectus muruqa controla ama ku dhegsan isha meesha hoose waxaa loo yaqaanaa inferior rectus kan geeska xiga ama muxuu ahaa dhanka oo macnaha banaanka xiga waxaa loo yaqaanaa lateral rectus soo marka superior rectus waa muruqa kor kaga dhegsan medial rectus waa kan oo dhanka oo medialka ah ama sanka xiga kaga dhegsan inferior rectus waa kan hoos kaga dhegsan lateral rectus waxaa waaye kan geeska kaga dhegsan soo marka sawirkaad tan ku laabana waa muruqyadan aad sheegeen macnaha kuwa qaar kor ay ugu dhegsan yihiin kuwa waxay ugu dhegsan yihiin dhanka sanka xiga qaar waxay ugu dhegsan yihiin dhanka lateralka ah soo marka muruqyadaas waxaa kontrola nerviyaal kala duwan nerfaha ugu muhiimsan oo kontrola muruqyada oo isha dhaqdhaqaaqeeda kontrola waxaa waaye oculomotor nerve oo ah cranial nerve number 3 soo saan arkeyno cranial nerve number 3 wuxuu kontrolaa superior rectus medial rectus iyo inferior rectus muruqa kontrola dhanka oo lateralka ah waxaa waaye abducens nerve abducens nerve ayaa wuxuu kontrolaa lateral rectus soo marka waxa kaliya oo macnaha kuu soo haray waxay tahay
waxa ay kontrolaan abducens nerve iyo trochlear nerve oo aan baran doono, macnaha muruqyada oo isha kontrola oo dhan waxaa kontrola cashar hore ayaan kusoo baranay. Saddex nerve oo kale ah oculomotor nerve oo ah cranial nerve number 3, trochlear nerve oo ah cranial nerve number 4, iyo abducens nerve oo ah cranial nerve number 6. So marka saddexdaas nerve muruqyada dhan waxaa kontrola oculomotor nerve, marka laga reebo lateral rectus oo uu control abducens nerve, iyo muruq kale oo noo imaan doono ee slidekan ku xiga oo ah trochlear nerve oo aan ku baran doono. So marka oculomotor nerve wuxuu kaloo kontrola ama innervation siiya muruqan oo loo yaqaano levator palpebrae superioris oo ah muxuu ahaa ishaada marka aad fureysid muruqa kontrola, iyo pupillary constriction macnaha pupilkaaga diametrikis marka la weynaynayo iyo marka constriction marka lagu sameynayo waxaa kontrola oculomotor nerve, macnaha parasympathetic nervous system division kiisa oo soo raaca oculomotor nerve ayaa kontrola. So marka saa arkayna marka muruqyadan ku wareegsan isha oo dhan muruq nerfaha ugu muhiimsan waxay tahay oculomotor nerve. That's why marka hadii oo muxuu ahaa dhaawac uu gaaro oculomotor nerve oo qofka lagu arkayo ishiisa qofka muxuu ahaa in oo uusan furi karin, sababtoo ah muruqa fura ayaa ah muruqan oo uu kontrolo oculomotor nerve oo meeshan ku dhegsan. Waxaa kaloo jira macnaha sympathetic nerve ayaa wuxuu siiyaa muruq asagana yar laakiin oon awood badan lahayn oo superior tarsal muscle loo yaqaano oo meeshan ku yaala. Laakiin muruqa ugu muhiimsan markii isha la furaayo waxaa waaye kan oo uu kontrolo oculomotor nerve oo ah division oo muxuu ahaa cranial nerve number 3 ayaa kontrola. So marka waxaan dhahnay pupillary constriction in oo muruqan kore oo levator palpebrae superior rectus, inferior rectus, medial rectus, intaas oo dhan waxaa control oculomotor nerve. So marka immediately hadda waxaa qiyaasi kartaa haddii oculomotor nerve dhaawac uu soo gaaro waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka dhalanaya in oo paralysis ay noqdaan hooshii uu qabanayay, taasoo noqonaysa ptosis meeshan oo eyelidka inuu hoos usoo dhaco oo uu furmi waayo, madriasis in pupilka uu weynaado sababtoo ah oculomotor nerve macnaa qaybta oo sympathetic division parasympathetic divisionka ayaa ku sameysa constriction. Haddii constrictionka uusan shaqeynaynin pupilka wuxuu noqonaya inuu weynaado oo loo yaqaano madriasis. Sidoo kale waxaa ku dhacay wax loo yaqaano down and out. Down and out waxaa waaye in isha oo dhankaana imaato sababtoo ah oo dhankaana imaanayso oo geeskan usoo aadayso waxay tahay lateral rectus ayaa wuxuu ujiidayaa dhankan oo geeska ah. So waxaa oo paralysis ay noqotay ama aan shaqeynayn, medial rectus oo adduction ku sameynayay oo dhanka sanka u bixinayay, superior rectus oo kor u bixinayay, iyo inferior rectus oo asagana whole complex qabanaya macnaa markii adduction markii abduction lagu sameeyay hoos soo bixinayay. So marka waxaasoo dhan mashaqeynayn macnaa inuu inta imaado ayuu inta u bixinaya macnaa inferior rectus, waxaasoo dhan mashaqeynayn marka wuxuu noqonayaa isha meeshan ay imaaneysaa maka dhaqaaqayso haddii macnaha ay dhacda lesion oo complete ah oo oculomotor nerve. So marka wuxuu ku sahlan yahay marka haddaa ogaatid muruq walba nerfaha kontrola waxaa qiyaasi kartaa dhaawax ka imaan kara, lesion ka imaan kara. Haddii dhaawax usoo gaaro oo kale lateral rectus maxaa dhacaya, lateral rectus shaqadiis waxay tahay isha inuu usoo baxay dhankan oo lateralka ah. Haddii uusan shaqeynaynin isha dhankan ay aadaysaa. Haddii qofka oo farda ah ugu leexisid waa dhahday dhankan ubaxay ma ubaxayn kara sababtoo ah nervan ayaa paralysis noqonaya. Sidoo kale waxaanu imaan doono nervyaal kale oo kontrola oblique kuwa loo yaqaan. So marka ishii hadda oo kale kasoo qaad meeshan inay tahay medial oo dhanka sanka xigta, dhankan lateral inuu yahay, dhankan waa superior, kan waxaa waaye inferior. So kan still waxaa waaye medial rectus, kan waxaa waaye inferior rectus, kan waxaa waaye oo sida pulley oo kale macnaha oo wuxuu u sameynayaa gees oo kale ayuu ku imaanayaa oo saas ayuu usoo jeeda. Macnaha muruqii aan ku bilaabaynay markii oo cashirka aan bilaabaynay oo geesgeeska ahaa oo dul saarnaa isha, mid kalena kan hoos oo kale waa macnaha saan oo kale u saaran yahay. Kuwan waxaa waaye muxuu ahaa dhexda macnaha dhanka nasalka ayuu wareejinaya, kan lateralka u wareejinaya, kan waxaa superior, kan inferior, kuwaana geesgees ayuu u dhegsan yihiin macnaha meesha hoose ama kor ayuu u dhegsan yihiin. Kaas kore ugu dhegsan waxaa loo yaqaanaa superior oblique, kan waxaa waaye superior rectus,
كان هو lateral rectus كان هو inferior oblique أو أنكسو هذا اللي سو مرك inferior oblique أنت يكوي على سو مرك مرقيالكي أو هذا أسو شرحني أو هذا هني كوقر وحا كنترول التروكليان نيف هلك مرق كليه أو كنترول التروكليان نيف وحوا كان لو يقانو superior oblique muscle superior oblique muscle وحا أسمين وحيت هاي depression من أسمين معنا depression إيش إنه هوس وبحيو inferior oblique نوع مسل كله وانشيء يعني أو كنترول oculomotor nerve. so مركز دي هذا دلمر انسمينه medial rectus و oculomotor nerve inferior rectus و oculomotor nerve inferior oblique و oculomotor nerve superior rectus و oculomotor nerve. لبعض مرق نوصل هرو حيتاي lateral rectus هي superior oblique. lateral rectus بحا كنترولا abducens nerve. superior oblique نوع كنترولا trochlear nerve. trochlear nerve هو cranial nerve number 4. lateral rectus نوحا واي abducens nerve هو cranial nerve number 6. so مركا دمان توت كوان واي هادي كوان مركا او اوغاتيت نرفياش و innovation كسامي وحا قلو كو هاري او كلينا حسوسناتيت in pupillary محوها constriction او سامي parasympathetic division كا او oculomotor nerve كاسو شاقديس اي تاي in pupil كا او كسامي constriction iyo superior palpebrae macna muruqii aan dhahanay wuxuu controla eyelid ka oo isha fura soo marka hadii dhaawac u soo gaaro oculomotor nerve waxa arkaysa in isha dhibaato weyn ay u imaanayso oo paralysis oo noqonayo oo pupil diameter uu soo shaqeynaynin macna pupil reconstruction inuu soo shaqeynaynin in ishi aan la furi karin oo il xiran ay noqonayso in oo down and out uu noqonayo sidoo kale muxuu ahaa trochlear nerve trochlear nerve wuxuu controla dhahanay superior oblique soo marka waxay noqonaysaa superior oblique what depression samay ishi in is depression samayn karin macna hoos intorsion is samayn karin ay noqonaysa so marka waa waxa qiyaasi kartid hada ogaatid muruqas nerve innervation ku sameeya isha qad uu qabto immediately si fudud ayaa macna macna ku sameyn karta inaa ku fikirtid muruqa oo paralysis uu soo gaaray so marka superior oblique sana uu sameeyo macna depression ayuu ku sameynaya inferior oblique wuxuu ku sameynaya muxuu ahaa kor ayuu u bixinaya macnaha kor ayuu u bixinaya superior obliquena hoos ayuu u bixinaya superior oblique oo controlo trochlear nerve hoos ayuu u bixinaya kelmadan isu ku qaldeen superior macnaha waxaa u maleynaysaa korna u bixinaya laakiin superior superior oblique oo controlo trochlear nerve hoos ayuu u bixinaya inferior oblique wuxuu u bixinaya kor kan inferiorka kor waaye kan superiorka hoose macnaha cagsi oo kale waaye sidaa umaleynaysid soo marka haddii qof marka examination oo ku sameynaysid cranial nerve examination oo isha ah markii qofku waxaa la leeyahay farta intaas loo bixinaya dhanka sanka xiga waaye marka haddii dhankan oo isha waxaa u bixinaya ee muxuu ahaa medial rectus dhankan waxaa waaye lateral rectus superior rectus dara dad qofku waxa ku sameynaysa dhankan ayaa isha loo bixinaya oo dhanka gees xigta ma dhanka sanka dhanka yahay dhankan ayaa loo bixinaya kadib qofku waxa leedahay kor ayaa loo qaadaya farta kadib waxa waaye muxuu ahaa superior rectus abduction ayaa isha lagu sameynaya kadib kor ayaa loo bixinaya haddana kadib abduction markii la sameeyo oo dhanka hoos loo bixiyana waxa waaye muxuu ahaa medial andahne inferior rectus inferior rectus waxa waaye abduction abduction oo laga wado dhanka geeska ah macnaha isku qaldin labadaas erey abduction waa b abduction adduction waa d adduction waxa waaye markii dhanka sanka loo bixinayo intadii sanka uu yahay oo dhanka medialka uu bixinaysid waxa waaye adduction oo with d ah haddii dhanka geeska uu bixinaysid waxa waaye abduction oo with b ah macnaha abduction so marka markii aad controlaysid oo arabtid in isolation oo kusameysid sababtoo ah markii muruqa arabtid inaad controlshid oo ogaatid muruqa controlaya isha muruqadeed waa isbahaysanayaan wa wada shaqaynayaan laakiin si aad ku ogaatid kan oo paralysis ku soo gaaray waxa waaye mid oo hal shaqo keliya qabana inaad samaysid si taas aad ku samaysid waxay noqonaysaa marka in marka qofka aad u sheegtid fartaada oo geeska aad u baxaysid abduction inuu sameeyo geeska markuu baxayana kor aa uu qaadid si uu macnaa oo isolation ugu sameeyo superior rectus ayaa kor u bixinaya hoosna waxaa usoo bixinaya oo markii abduction isha ay tahay inferior rectus markii geeska loo bixinaya waxaa waaye medial rectus haddaa rabti inaad jeegaraysid markii isha dhankan oo medialka loo bixiyo oo kor a u bixinaysid inferior oblique ayaad jeegaraynaysaa
هذه إيش رأنك ميديال كأو بحسد أو أدركشن أه أو كتب القف كأو شيء خاص أو بحسد نوحوا superior oblique سبب توه superior oblique خاص أو بحناية inferior oblique نه كرة أو بحناية إيش سمركا نيرفياش أو كنترولا إمحو أها extra ocular muscle سموح كار صو شيء ناي وحكي صوب حن brain stem ماشان نوحوا brain stem قرهان midbrain سبب توه أو حن ماشان قاركينا superior colliculi inferior colliculi oo ah meelaha ay ka soo baxaan extraocular muscle. So marka superior oblique waxa ka soo baxa oculomotor nerve oo ah cranial nerve number 3. Cranial nerve number 4 oo ah trochlear nerve waa muru cranial nerve kaliya oo ka soo baxa gadaal, maxaa brainstemka gadaashiisa waa cranial nerve kaliya oo gadaal ka soo baxa oo ah trochlear nerve. Trochlear nerve wuxuu controla superior oblique. Nervous dahat waxa waye abducens nerve oo ka soo baxa meesha junctionka u dhaxeeya midbrain iyo pons ayuu ka soo baxa waa cranial nerve number 6 ama abducens nerve. So marka murqyada marka ay ka soo baxaan muxuu aha midbrain waxay ku dhex safraan skalka kadibna waxay dhex maraan meel loo yaqaan cavernous sinus ayagoo ugu sii gudba muxuu aha macnaha isha gudaha ay galaan macnaha orbitka ay galaan. So marka ay wadadaas ku sii socdaan lesional badan ayaa meeshan ka dhex kara oo keeni karta in murqyadii hadda aan soo sheegnay oo qof lagu arko macnaa down and out in lateral rectus uusan shaqeynaynin in inferior rectus uusan shaqeynaynin ama obliquealka inaysan shaqeynaynin oo dhaawac uu soo gaari karo mid ka mid ah nerveyashan ha noqdo oculomotor ama ha noqdo trochlear ama ha noqdo abducens. So marka kan ugu badan oo dhaawac u soo gaaro waxa waaye oculomotor nerve sababtoo ah meesha uu ka soo baxo ayaa waxaa dulmaro arterial badan ama xididyaal badan ayaa dhexmaro sababtoo ah haddii aad taqaanid xididyada oo muxuu ahaa oo dhiigga geeya ee maskaxda macnaa basal artery ayaa meeshan imaada oo ah posterior circulation cashar waxaan ku baranay aan ku sharxaynay blood supply to the brain. So marka basal artery markuu meeshan imaado wuxuu ku dhamaadaa posterior cerebral artery meeshan waxaa ku dhamaanaya carotid arteries oo kala baxaya middle cerebral arteries iyo anterior cerebral arteries. So marka xidid waxaa jiro oo loo yaqaan posterior communicating artery kaasoo marka isku xira anterior circulation oo ka imaanaya carotidiska iyo posterior circulation oo kan oo basal artery uu ku dhamaanaya. So marka posterior communicating artery oo ah xididkaas isku xiraaya posterior circulation iyo anterior circulation ayaa wuxuu maraya oculomotor nerve agtiisa badanaan waxaa ku sameysa waxa loo yaqaan aneurysm. Aneurysm oo ah in oo xididkii uu buufsamo sida macnaha buufin oo kale oo jir ay ku dhacdo oo halis ugu jira inuu qarxo. So marka haddii meel xididkii buufin oo kale u buufsamo oo dhaawac soo gaaro wuxuu pressure gaarsiinayaa oculomotor nerve oo dhibaato u keeni karo. Sidoo kale waxaa meeshan ku dhex kara schwannoma waxaa kaloo dhexi kara in oo muxuu ahaa hemorrhage dhiig uu ku dhex daato oo kale meeshan subarachnoid hemorrhage oo kale hadduu ku dhaco oo nerveyaashan meeshan ay dhex socdaan oo pressure uu saaro. Waxaa kaloo dhexi karta in meeshan loo yaqaano cavernous sinuska oo ah meeshan pituitary gland ay ku dhex jirto oo sphenoid bone agtiisa ah in oo thrombosis uu ku dhaco ama fistula ama aneurysm ama muxuu ahaa malignancy ama cancer oo meel walba noqon karta inta wadaan uu kusii socdo kuwaasoo dhan waxay keeni karaan dhaawacyo soo gaara nerveyaashan controla extraocular muscles. So marka extraocular muscles haddii qofka oo lesion laga arko haddii cranial nerve examination lagu sameeyo waxaa muhiim ah CT scan in la saaro ama MRI si oo macnaha oo exclusion loogu sameeyo ama loo jeegareeyo in oo pathology oo halis ah oo sida cancer oo kale ama muxuu ahaa hemorrhagic stroke oo degdeg qofkan uusan ugu dhicin ama qofka xataa haddii diplopia lagu arko macnaha diplopia oo ah haddii murqyadan aysan shaqeynaynin qofku waxuu arkayaa laba sabir ama shay geeska ugu imaanayo axnan ayaa ii sheegayay oo diplopia oo degdeg oo ugu dhacay oo macnaha ma joojinin in oo gaari uu wado diplopia isku arkay gaari ayuu sii waday hal mar ayaa wuxuu u maleynayay baabuur oo geeska kale socday in asaga uu ku imaaday uu ku dhex rabay oo kale derbi iyo baabuur ku dhuftay. So marka waa halis aad iyo aad u weyn diplopia qofka lagu arko investigation lagu sameeyo mararka qaar waxaa waa cuduro oo benign ah oo macnaha oo halis aan ahayn ayaa keena oo ay ka mid tahay diabetes oo muxuu ahaa
بنان وحا كودنا معنا وحيال او مالignancy ان هين ايا كين كرا عذر بدن لكو حمهيمة ان او سبقرا اراكدر الهامريج وميشنس او سن اوغدعين اما مالignancy اما كانسر او مسكحدة او قصو فافي اما primary tumor او مسكحدة او قدح بلاو ده ان او سن هين daas samarka muhiim ay u tahay examination oo muxuu waa thorough qofka lagu sameeyo si oo diagnosis sax loo sameeyo samarka soo sharaxnay marka dhaawacyal badan ayaa soo gaari kara nerveyasha marka ay soo dhaxmarayaan iskalka kuwaas oo noqon kara malignancy ama cancer subarachnoid hemorrhage aneurysm oo ay noo buufino kala u buufsamo arteriyasha sidoo kale cavernous sinus oo dhibaatooyin badan ay ka dhici karaan oo marka muxuu ahaa sanxor soo sharxnay aneurysm iyo ama malignancy ama thrombosis waxyaalo badan ayaa ku dhici kara si loo baaro waxaan la sameyn karaa marka CT scan ama CT angiogram ama MRI oo contrast leh ama non contrast oo si fiican loogu arki karo lesionyasha kala duwan oo haddii sabaraaran hemorrhage uu yahay ama haddii malignancy uu yahay oo diagnosis fiican oo lagu sameyn karo soo marka saan waa marka waxaa arkayna meeshan hadda pupilkan oo dilate ah pupilka marka caadi uu yahay pupil yar waxaa arkayna pupil oo weyn oo geeska yaala waxay noqonaysaa marka in dhaawac uu jiro oo noqon kara muxuu ahaa oculomotor nerve sababtoo ah haddii qofkaana calaamadiisa ay tahay ptosis lagu arko oo ishii oo soo daboolantay pupilkii oo weynaaday waxaa loo yaqaanaa down and out gaze oo gees u baxay badanaa waxaa waa oculomotor nerve laakiin oculomotor nerve oo complete lesion ah badanaa lama arko waxaa laga yaabaa in superior rectus scaliis division kista uu soo gaaro ama inferior rectus ama muxuu ahaa medial rectus mid walba ay ahaato marka calaamad qofka lagu arkay waxaa muhiim ah thorough investigation lagu sameeyo si oo muxuu ahaa haddii cuduro halis qofka maskaxdiisa ku dhaceen loo ogaado oo investigation lagu sameeyo oo qofkii treatment degdeg ah loogu sameeyo haddii wax halis uusan ahayn in conservative management oo qofka loogu sameeyo oo muxuu aan u baahnayn waxyaalo oo aggressive treatment ah.